magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweyne la xadaa ururka suxufiinta Somaliland Soldier shirweynahan oo lagu dooranayo hoggaanka saddexda sano ee soo socota maamuli doono ururka suxufiinta Somaliland Soldier waxa ka soo qayb galay ergooyin ka badan 100 ka kala socday saxaafadda Soomaaliland qaybaheeda kala duwan iyo gobolada dalka waana munaasabadii lagu furay shirweynahani ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici gudoomiye xisbiga mucaaradka injineer Faisal Cali Waraabe wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Abes wadiir ugu cadaayada dhanka saxaafadda Soomaaliland iyo ergooyinka kala duwan ee shirkani ka soo qayb galay gudoomiyaha dib loo doortay ee ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Huuto xubnihii qabanqaabinaya shirkani intii shirkaas socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan iyadoo xilli horeba la arkayay loolanka ka dhex taagan iyo xubnaha kala duwan oo taagan oo na tartamaya hoggaanka ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja inta ka bacdina waxa halkaas hadallo kala duwan ka jeeday mas'uuliyiinta ka soo qayb galay waxaana yiraahdeen isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha dib loo doortay maxamuud cabdi jaamac huuto waxaanu yiri runtii mas'uuliyad iyo xil culus baa saaran xubnaha halkan lagu doortay ee hoggaanka sare noqon doona muddada saddexda sano ee soo socota waxa isugu jiraan kuwo hore u soo shaqeeyay iyo kuwo cusub runtii waxaan jecelnahay sidii aanu iskula jaan qaadnay 15kii hore inaanu 15kaygan cusubina runtii iskula jaanqaadi doono 15kaygii hore wax badan baan soo qabanay wax badan baan naga qabyaha waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 15kan dambe in ay wixii qabya ahaa dhameystiraan isla markaana maadaama oo sidii aanu saaka soo shignay ururka 15 jirsaday runtii inay si muddo karnimo ah u shaqeeyaan oo aanu wada shaqeyno inta ka bacdi waxaa la galay codayntii iyo sidoo loo kala saari lahaa xubnihii tirada badnaa ee isku soo sharaxay hoggaanka ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja iyadoo halkaas lagu doortay 5 xubnood oo shir gudoomin doona intay socoto doorashadaasi waxaana la kala saaray 19 xubnood oo tartamayay 15 xubnood oo noqon doona hoggaanka ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja markii hoggaankaasi la doortay waxay dib iskaga sii doorteen gudoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja oo loo doortay Maxamuud Cabdi Jaamac Huuto gudoomiye ku xigeen Yaxye Sheekh Ismaaciil Xokaye Sakariye Axmed Maxamed Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.